السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الهلكني وموقل بايا هاجا ميديا كسول وادا قضبة ورقة الظهور وحانا قوة وين مدعوينها بدلان وطاقيري أحمد مدوبي كان هاللي دور الشدة لبكن يلباتن لبكن كوبي يلباتن حسن الشيخ محمود وورك السوصاري حرق قدوميا حسبيقا أمنك يعدالة يوسف حسن مرسل ودولة وحران قدوميا بارلمانك وبيدا وكشيقي إن مختار روبو علي أبو مسور وحران يهي مدحوين فرماتشو إماراتك عربت وقرشها لسي أودتشي مدحوين فرماتشو قديس الوساري حسن علي قيري وكاها اللي محبوس كل انتي حبسك الدحية مقدشو ملتريق الصومالية ولدقاق وذا قبل كقدو iyo kongreska mareekanka oo u codeeyay in xilka laga qaado madaxweynaha mareekanka Donald Trump. وسجالي تومان كابشا لبي تومانادة ديسمبر سنة تكون أول لواتن سجالي تومان أدي الجروب داو ديال وركا هاجم ميديا أو فافاسن مدحوينا مامل كبدلان سعيد عبد الله الدني أو مجال الجروب ويا عاصمة بدلان كل هاللي سعف دا أيام مركي جورس وحكا اللي دور الشدة لبكوني لواتن لبكوني كوبي لواتن لفيلا يدل كينا كدا عضو سعيد عبد الله الدني يا وحى وشجعي إن رتش حمو وكم وشنا يو إن دور الشدة حلي جاسي أي كدا عضو إسلام أركانا أي معقول تهاي إن دل كودن أي دور الشحر يحلال أي كدا عضو مدحوينا maamulka Puntland hadal kisa ayaa ku soo aadiya xilli magaalada Garoowe oo tagay danjiraha qaramada madoobe qabilsan arimaha Soomaaliya danjira James Iswaan oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in danjira James Iswaan iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland ay ka wada hadleen arimaha doorashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubaland ay taagan yihiin mowqif cad oo ku aadan in la badbaadiyo dalka isla markaana doorashada 2022 loo sahmiyo wuxuu u muuqdaa hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani inuu taageeray Axmed Maxamed Islaam Madobe oo go'aan cad ka qaatay doorashada madaxda qaranka ay sheegeen in dalka ay ka dhacayso Axmed Madobe ayaa kulan uu kula qaatay magaalada Kismaayo مسؤولين كترسن باش عالم كاو وكمدي هاي دنجراء قرمد مدوبي أرماء الصومالية وحا أشيغي ان دورشادة الصومالية ومقدي من مدوبي وكتشرو أحمد مدوبي يسعداني ومدوني كتن بي قلاف وكدح كري ايا حد وحي أمو قدان ان اي حلمي لغسو ذا تشيستين أرماء دورشوين كما داما لبدا مامولا يهين مامولا سامين كله مامولا دا فدرال كا يحمناكا دولة دحي الصومالية beesha caalamka ayaa waxa ay wada qorsheeyaal la doonayo in madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ay qorshamida ka gaaraan doorashada soo socota ee 2022 sidoo kale waxa la filayaa in danjiraha qaramada midoobay arimaha Soomaaliya inuu tago maamulo dhowr oo ka mid ah nidaamka federaalka isla markaana uu kala hadlo arimaha doorashooyinka maamulada Puntland Jubaland iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo dhamaantood waxa ay iskala mid yihiin walaaca ay ka qabaan doorashooyinka soo socda doorashooyinka la filayay in dalka ay ka dhacaan 2022 ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay noqon doonto doorasho qof iyo cod inkastoo hadda aysan muuqan tabaabushaysi iyo sidoo kale arrimahaasi wax ku aadan madaxda qaranka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in doorashada ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah isla markaana ay ka fagaan doonaan in muddo ay dhacdo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira iyo madaxda maamulka goboleedyada ayaa sidoo kale hadalka madaxda ka soo yeeraysa aan ku kalsoonayn kuwaas oo sheegay in ilaa iyo haatan waxa ka socda dalka ay yihiin marin habaabin oo kaliya madaxweynihii hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana mid ah madaxda xisbiyada qaranka ee dalka ka jira ayaa warka soo saaray xariga gudoomiye ee xisbiga amniga iyo cadaaladda ee Sheekh Muhtar Roob Calaamo Mansuur oo aasaasay Yuusuf Xasan Mursal oo lagu xiray magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu sheegay in uu fikirkiisa iyo aragtidiisa intaba uu soo bandhigo gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsanaa BBC da xilli ayaa waxa dhowr habeen uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho sababta loo xiray ayaa waxa lagu sheegay inuu ka hadlay siidinta Muqtar Roob Cali Abu Mansuur oo u xiran dawladda federaalka ee Soomaaliya muddo dhan hal sano iyo dhowr bilood Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku codsaday madaxda qaranka Soomaaliya inay xushmeeyaan dastuurka isla markaana muwaadinkaas lagu magacaabo Yuusuf Xasan Mursal ay siidayaan Yuusuf Xasan Mursal ayaa ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho inkasta
inkastoo ilaa haatan aysan jirin wax faahfaahin oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu codsaday in muwaadinkaasi si degdeg ah loo sii daayo. Xisbiyada dalka ka jira ayaa wuxuu sheegay inay u madax bannaan yihiin in ay afkaartooda si nabadgelyo ay ku muujiyaan, isla markaana dastuurka uu damaanadaas u siinayo. Waxa uu sheegay inuu dalbanayo in mas-uulkaasi si degdeg ah loo sii daayo. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay xariga Sheekh Mutar Roobow iyo rajada laga qabo in la sii daayo Mukhtar Roobow. Gudoomiyaha baarlamaanka oo la hadliyay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in rajada laga qabo Mukhtar Roobow in xorriyadiisa uu helo in ay aad u yar tahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in madaxda qaranka gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku cagajiidayo in la sii daayo Sheekh Mukhtar Roobow Cali Abu Masuur oo muddo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala hadleen sidii loo sii dayn lahaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtar Roobow Cali Abu Masuur, balse taasi aysan dhicin. Waxa uu sheegay inuu horey u ballanqaaday isagoo gudoomiyaha baarlamaanka ah inuu sii dayn doono Mukhtar Roobow Cali Abu Masuur, dadaal dheerna u galay, balse taas uu sheegay inaysan waxba ka soo naasacdan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuusan weli ka quusan rajada uu ka qabo in Mukhtar Roobow Cali Abu Masuur laga sii daayo xabsiga uu ku jiro. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in wadaadkaas uu doonayo inuu ku sixirnaado xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee ay maamusho hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu qorshe halis u dejiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo siyaasadda kala dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay mid aad mugdi ugu jiro ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale uusan xafiiska ku soo laaban kulamo gooni-gooni ah oo ay ku taageerayaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu martigeliyay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxa uu xusuumay madax ka tirsan kuwa xisbiyada siyaasiyiinta mucaaradka dad xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dhammaantood u kala hadlay in meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo laaban. Bishii Abriil ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii dalka ay iskaga baxeen Imaaraadka Carabta, isla markaana ay joojiyeen tababaradii ay siin jireen ciidamada qaranka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo xilligaasi waxa uu waday dadaallo uu doonayo inuu dhabarka uu kaga wiiqo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, isla markaana uu doonayo inuu meesha ka saaro madaxda hadda hoggaamisa jamhuuriyadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay doonayeen dowladdana ka doonayeen in qadar xiriirka u jarto lana safato Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta xilligii khilaafka qaliijku qarxay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaadnima ka qaadatay arrimaha qaliijka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu uga soo horjeestay ka gadaal markii saldhigii militariga ee uu Imaaraadku ka hirgeliyey magaalada Berbera dowladdu ay ka soo horjeestay, isla markaana ay ku tilmaantay mid lagu wiiqayo qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ka hadlay maxbuus ku dhintay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si kooban wuxuu uga hadlay maxbuuskaasi, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo qayb ku lahayd in muwaadinkaasi Soomaaliyeed uu naftiisa si aan sharciga waafaqsanayn ku waayay. Waxa uu sheegay in guddiga loo xisaaray baaritaanka uu ku kalsoon yahay, isla markaana uu ka sugayo in shaqada loo igmaday ay kasoo dhalaalaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan nidaamka dowladnimada, isla markaana cid walba oo lagu xadgudbay garoosho la siin doono ciddii ku xadgudubtayna tallaabo laga qaadi doono. Militariga Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Gedo. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saaka la soo warinayaa in howlgal dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gobolka Gedo. Militariga ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in militarigan ay yihiin kuwa halkaasi qaarkood tababar lagu soo xiray, waxaana sidoo kale ay yihiin kuwa doonaya in shabaabka ay ka saaraan deegaanada ay maamulaan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Kongareeska Mareykanka ayaa u codeeyay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xilka waayo. Xildhibaano ka tirsan Kongareeska Mareykanka ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xilka laga qaado. 230 wadane oo ka mid ah xildhibaanada Kongareeska Mareykanka ayaa waxa ay ku codeeyeen haa, taas oo ka dhigan in xilka laga qaado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, halka ay diideen 197 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Kongareeska.
inta badan xildhibaanada kongareska marka laga reebo laba mudan ee waxay u codeeyeen in xilka laga qaado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ansixin doona ama diidi doona xildhibaanada sanadka, waxaana adag in xildhibaanada sanadka ay meel mariyaan maadaama inta badan aqalka sanadka ay u badan yihiin xisbiga jamhuuriga uu hoggaamiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha media ee qiyaare waa naga intaas, tani kulan dambe nabadgelyo.